maanta waxaan la joognaa curyaamin oo aanu halkan ku gudoonsiinayno deeqdan $310 oo ay soo direen oo ay ka mid tahay deeq ay soo direen Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi oo ah wiil da'yar oo ku nool waddanka Holland, isla markaasina deeqdan ka soo ururiyay asxaabtiisa, sidoo kalena qoyskiisu ay ku dareen deeqdaasi qayb ka mid ah. Waxaan leenahay Cabdiqaadir iyo asxaabtiisaba ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, meeshii aa ka soo saarteenna wax ka khayr badan allah idinku bedelo. Waxaa ku wareejinayaa iminka deeqda suu sheekh xuseen oo inta badan isagu ku howlan gacantana runtii muddo dheer ku hayay deeqda $310 waxaa la curyaaminta. Waxaan ka gudoomay Cabdiraxmaan Axmed Ilisar wariyaha TV-ga Star, lacag dhan $310 oo u soo diray nin yar oo dhallinyaro ah oo Holland jooga, oo ninkaasi sida uu sheegay wariyuhu uu ka soo wariyay asxaabtiisii, waa dee waraqba waa ku raggeeda, ehelkiisna wax kaga soo daray. Yacni waxa weeye ninkaasi gurmad buu qaaday, lacag kaloo siyaada oo $900 iyo lacagta uu soo ururiyay oo gabadh kaloo gubatay u yaraa insha allahu tacala aanu gudoonsiin doono, iyadana uu soo diray qaybta kaleeto. Waxaan leenahay inankaasi ilaahay miisaanka xasanaadka allah u saaro, allah barakeeyo. Waxaa la wixii dhibaata ah inanka allah ka duwo cidda uu ka soo ururiyey oo ilaahay reerkooda ah ilaahay ha barakeeyo, aakhira iyo adduunkaba allah nuuro, cisi iyo sharaf allah geliyo, maalkooda allah u barakeeyo, awlaadooda allah u barakeeyo, diinta allah ku nooleeyo, allah ku dilo ku soo saaro, ilaahay shaqaaladiina allah ka dhigo, maalkoodana maal barakeysan oo aakhira iyo adduunka waxu tara allah uga dhigo. Ilaahay waxaan u baryaynaa jannatu firdowsa allah geliyo insha allahu tacaala. Waa gar qof, waa xaqiiqo qof, waa dadka arkaa halkaas, dadka nooca kana qofka arkaa oo inuu qalbigiisa ruuxi ku jirto wax weyn buu arkayaa, cajaa'ib ah. Waayo marka uu isu bardaamiyo ilmihiisa ama naftiisa iyo dadkani noocyada ay yihiin, marka uu isu bardaamiyo wuxuu arkayaa wax aad iyo aad u khatarteeda leh. Marka wuxuu arkayaa insha allahu tacaala wuxuu hayaba waa dhigaya. Marka insha allahu tacaala deynanka yar waa ka noocayaale, allah barakeeyo, allah barakeeyo. Waxaanu ka nimid curyaamintii waaweyneyd oo aanu soo siinay $310 lacagtaasi iyo lacagta aanu halkan ku siin doono gabadhan yar ee gubatay oo ay u soo direen ama uu soo diray Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi oo ah wiil dhalinyara oo ku nool waddanka Holland, isla markaasina uu ka soo ururiyay dad asxaabtiisa iyo qoyskiisa laftiisa. Deeqdaasi guud ahaan waxay isku dhameen $920 markii aanu ka saarnay lacagtii curyaaminta loogu talagalay oo ahayd $310, waxaa halkan ku soo baaqi garoobay $610 oo loogu talagalay iyana in la siiyo ama ay noo soo wakiisheen inaanu siino qoyskan ay gabadha yari ka gubatay. Iminkana waxaan ku wareejinayaa sheekh xuseen inta badan isagu ka shaqeeya arrimaha samafalka. Runtii aniga waa laysoo mariyey, isaga ayaa kusii wareejin doona. Waan ka gudoomay Cabdiraxmaan Axmed Ilisar wariyaha TV-ga Star, lacag dhan $610 oo ay leedahay Asma Axmed Maxamed oo aynu aragno oo gabadhii gubatay. Wax badana laga qabtay, haddana ay najixi weyday qabashadii, wixii laga qabtay ay najixi waayeen, oo aad aragto oo bushintii hoos u sii degayso oo dabku uu jiidanayo insha allahu tacaala. Lacagtaas waxaan rabaa inaan ku wareejiyo hooyadeed Xaawo Abukar Cabdulle, barakallahu fiikum. Waxaan leenahay dadkaasi meeshay ka soo saareen wax roon allah u geliyo, ilaahay ha barakeeyo. Markii curyaamintan u ducayay wanaamikana wuu sii ducaynayaa, ilaahay waxaan u baryanaa jannatul firdowsa, ilaahay ha ugu bedelo maalka ay soo bixiyeen. Ilaahay saasaan ilaahay u weydiinayaa. Kan halkan uga
وقام هاد علني يا إنا كي مسلم كها ناسا وروي لا عقتها سدي قوس كيسة إنا طاير إحنا وصلنا سيب كبتين وقوس وروي لا وحنو قبرينا إنه ميسان حسناتك يا مانتا شركة إن شاء الله تيجي وكيف يدو دبته وكيف يدو وحكي كنا إحنا قوس وكريبي أنت مسلمين تاني إحنا وصلنا سنة لا إحنا كا كقاب